مسؤولين تمام الجبلات كصوماليات إيرش بلا أكلن ساعدة بدن سعنة يكو قاتي مجال ده جوهر يا وحي كسو صارين قضاء دورة سينوكو ففهين سوري هنا إرقى عبد الله راجع إقرا لدن مدحوينها دولة جبلات إيرش بلا علي عبد الله عصب له أي ما أنت كل ما كل دون لي شيء كلها وسيرة ذا دولة جبلات إيرش بلا يحل بعنا ذا مامل إيرش بلا وحان اللوغة هلأ يهرمان تا مامل كهر شبالة مسولين تهر شبالة او مانتا كولان كو ياشي ميغالة دا جوهارا ايا وحي سو سارين ور صحافة دايت كو آدن ان دولة دا فدرال كسوماليا اي فرقلين ششاي اي كو هيسو مامل كهر شبالة وحان ور صحافة دايت كاني اخريي وسير كورفافين تا مامل كهر شبالة مهد حسن عسمانا مانتا حشير اسكو ويميد قولها وزير دا دولة كهر شبالة waxa shirka doominay madaxweynaha dawladda goboleedka Hirshabeelle mudan Cali Abdulla Cabsoble waxa shirka jooga hadalka ay madaxweynuhu ku heenka iyo dhamaan golaha wasiirada dawladda goboleedka Hirshabeelle ajendayaal badan ayuu shirka ku saabsanay laakiin ajendahii ugu xog badnay ayaa waxaan ka soo saarnay war saxaafadeed isna xarim kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha shanaad 2007 isla markaana 2017 isla markaana ay ku falanqeeyeen faragelinta qaawan ee ay ku hayso dawlad goboleedka Hirshabeelle dawladda federaalka kadib markaan aragnay cadaalad darada lagu la dhaqmay dawlad goboleedka Hirshabeelle oo ah si ka duwan dawlad goboleedyada kale ee dalka ka jira kadib markaan aragnay tixgelin la'aanta lagu la dhaqmayo hoggaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle kadib markaan aragnay cunuqabateynta si gaar ah loo saarayo ilaha dhaqaale ee dawlad goboleedka Hirshabeelle golaha xukuumadda Hirshabeelle waxay si buuxda u soo dhaweynayaan dareenkii ay muujiyeen reer Hirshabeelle oo isku jiro siyaasiin aqoonyahanno iyo waxgaradka bulshada qaybaha kala duwan waxaan si buuxda isugu raacnay qodobada hoos ku xusan koow in Hirshabeelle ay u madax banaan tahay maamulada iyo ka faa'iideysiga khayraadkeeda in ay Hirshabeelle hesho mid la mid ah xuquuqaha ay helaan dawlad goboleedyada kale ee dalka jira in Hirshabeelle ay diyaar u tahay wada shaqayn dhexmarto ayada iyo dawladda federaalka in furitaanka degada Ceelmacaan iyo garoonka Cisiley aysan marnaba ka gelin wax gargaartan ee dawlad goboleedka Hirshabeelle in la ilaaliyo soodimihii wixii ka horeeyay 1991 sida uu qabo dastuurka federaalka ee u dhaxeeya dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka gabagabadii golaha wasiirada waxay isku raaceen in haddii ay meel marin weydo dawladda federaalka qodobada kor ku xusan dawlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka fiirsan doontaa xiriirka shaqo ee kala dhexeeya dawladda dhexe ee Soomaaliya ugu dambeyntii waxaa kulankani soo afmeeray madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la yeeshay golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Hirshabeelle waxa uu kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle gees in uu shaqeeyo oo uu hirgalo oo aan ku shaqeyno nidaamkaas waa socda khubaro ayaa gacanta ku haysa waa la hirgelinayaa iyadoo aanan midda la hirgelin annagu hore uma socon karnaba xuduud go'aana looga soo saaro Jowhar oo la yiraahdo diyaarad jaadsata Jowhar kama deegi karto in sidaa la yiraahdo waa khayaano qaran anigu inta aan aaminsanahay waxaan u diidaynaa hono waxa waaye dee qaranka Soomaaliya meel la dhihi karo cunaqabateyn ayaa gaar u saaran ma jirto ciddii tirina waa cid dastuurka dalka Soomaaliya ku degan u gaftay waa dabcan diyaaradaha jaadka inay Jowhar ka soo degaan oo u soo wareegaan mid aan anagu soo qalqaalinay ma aysan ahayn marna ma aqbalayno Jowhar diyaarad kama degi karta in la yidhaahdo xilli fawdo iyo isqabqabsi lama joogo xilligii aan Hirshabeelle wax u soo dhicin lahayn ayaa la joogaa anigu intaasaan rabaa inaan kula dardaarno safar ayaa igu jira xamar waxaan rabaa galabtaba inaan la kulmo qolo meesha la yidhaahdo dekedda Ceelmacaan waxa uu ahaa South Africana oo timid oo rabta inaan waxa uu ahaa halkan bal fikirkooda iyo taladooda iyo annaga aragtideenna sida ay tahay shir inaan ku yeelano kadibna waxaaba jiraba oo loo baxayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska اقرا عبد الله راجي اقرا لدن تفيق عالمي قال صومالي كابلا حرونت دولة قبلات كيرشبل مجالة جوهرة